ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ku toogteen laba nin oo la sheegay in hoobiyaal ay ku garaaceen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa dhammaystiraya Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore. Abaaro duurnimadii ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa loogu weeraray tiro hoobiyaal ah, waxaana ku weeraray laba dhalinyaro oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhalinyarada hoobiyaalka tuuraya ayaa waxay ka soo tuureen guri ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hoobiyaasha ay soo tuurayeen ayaa waxaa soo u soo baxay ciidamada nabad sugidda, kuwa militariga, iyo baliiska gobolka Banaadir ku sugan, waxaana durbaba rasaas la hubiyey labada nin ee tuuraya hoobiyaalka oo lagu dilay goobta hoobiyaashu ay ku tuurayeen. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey labadii nin ee hoobiyaashaasi soo tuurayey. Ciidamada ammaanka ee NIZA ayaana halkaasi ku toogtay. Axmed Cabdulla Afrax, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay dileen labadaasi ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana hoobiyaashu ka soo tuurayey guri ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Toogashada markii ay dhacday kadib waxaa goobta lagu toogtay labada nin ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa gaaray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw, ka oo goobta ka sheegay in aad ay ugu faraxsan yihiin ciidamada howlgalka ay qabteen, isla markaana laga badbaadiyey dadka dhibaateynaya shacabka ee Al-Shabaabka ka tirsanaa, sida uu sheegay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore. Africa Cable, Jowhar.